waan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabti waa laga kacshay inaan ka xurayno marka dalka cali guduudow nagu faanma dowladaha naga deriska wadamadeenna deriska inta ka soo kaa in laga xureeyaan u baahanahay shabaab dalka soomaaliyo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas taas waxaan jecelahay inaan isla qaadano inaan dalka wada xurayno cali guduudow naguma filno berkee haddii cali guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaan amba iyonkaaba ku baj marka inaan waddanka dhamme soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan xurayno waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid cali guduud alxamdulilah cadowgu waa laydinka qaaday inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada.
oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.